maamulka dawladda hoose ee degmada Gabile oo arkaya maayirka magaalada Gabile Shacay Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Gabile ayaa dib u bilaabay dhismaha dugsiga isha gudban ee ka tirsan gobolka Gabile. Dhismahaas waa wajigii labaad ee dugsigaas oo ay dhawaan dawladda hoose ee degmada Gabile ay si rasmi ah u dhagax dhigtay, ayaa goorenba waxa hadal kooban ka jeediyay maayirka magaalada Gabile Shacay Maxamed Muuse oo sheegay in dawladda hoose ee degmada Gabile ka go'an tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen marka adeega waxbarashada, isagoo tilmaamay guud ahaan bay rabaan inay dhammaystiraan dhismaha dugsigaasi. Intaa kadib maanta halkan aynu joognaa waa isha gudban ama tuulada isha gudban la yidhaahdo. Waxaa maanta diyaara nuu nahay in ood idhihiina haddaad saxaafadda idin ku arkaysaan waxqabadkii koowaad waxqabadyadii ka mid ah oo aynan maanta iskuul u dhisno isha gudban oo deegaankani deegaan aada u ballaadhana oo taariikhi ah oo qadiimi ah oo dad aada u fara badan ay degaan bisha fara badan oo iskuul u baahanina ay degto ee aanu garanayn wax laga qabto wasaaradda intaanu isla kaashanno waxa horena waanu usoo qabannay maantana diyaar baanu. Waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala golaha iyaga cusub lixdaa bilood ee u horreeya sanadka waxaa la arki doonaa waxqabad muuqda oo la taaban karo hadday wadooyin tahay hadday sarimado tahay hadday waxa weyaan saldhigyo boliis tahay hadday ruga caafimaad tahay wax kasta dawladda hoose ay qabanaysaba diyaar baanuna insha allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxqabadka iyo horumarka ha laga qayb qaato bihina waa olii nadaafadda Gabile markaynu ku noqonaa maanta iminka isha gudub baynu joognahay olaa nadaafadda laga hooyaha fulinta dawladda hoose ee degmada Gabile Cabdiraxmaan Nuur Abakar ayaa sheegay in dugsigan uu yahay mashaariic ay dawladda hoose ee degmada Gabile ay hore u waday isla markaasina ay si rasmi ah u dhammaystiri doonaan dhismihiisa, taasoo uu sheegay in dadka deegaankaasi ay baahi badan u qabeen. Isha gudban waa meel ka tirsan degmada Gabile, dadka deegaankana iskuulka marka laga sheego iskuulka ugu dhow ee wax kasoo baran karaan uu yahay iskuulka ku yaalla meesha la yidhaha bus oo u jira masaafo aada u fog oo aan lugi ugu gaari karin oo in anaga laftayga socona gaari goorida la socona waqti lagu qaadatay ee caruurta halkan degani baahi ka jirta iskuulada awoodeed. Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabile Cali Aadan Bayle oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa maanaq ballaaran usoo jeediyay dawladda hoose ee degmada Gabile iyo xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo ka qayb qaadanaya adeegyada aasaasiga ee waxbarashada, isagoo tilmaamay in dugsigan iyo wasaaradda waxbarashadu hore cabashadeeda usoo gudbisay isla markaasina ay dawladda hoose ka ballan qaaday in si rasmi ah u dhammaystirayso. Xildhibaane ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabile oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibrahim, TV ee qaranka Gabile.